War qoraal oo ka soo baxay dhanka dawladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in TPLF ay caqabad ku tahay gargaarkii la gaarsiin lahaa dadka dhibaataysan ee gaajada iyo dhibaatooyinka kale saameeyeen ee ku sugan gudaha gobolka Tigray. Dawladda ayaa sidoo kale sheegtay in TPLF ay burburiyeen buundooyinkii uu gargaarku mari lahaa, sidoo kalena ay boob u geysteen bakhaarada yaalaan raashinka gargaarka ee lagu talagalay shacabka Tigray ee dhibaatadu haysato. Hore hay'adaha gargaarka waxay walaac badan ka muujiyeen xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta gobolka Tigray, kaasoo ay dagaaladu ka socdeen muddo sannad ka badan, waxaana in badan hay'adaha gargaarku sheegeen inay ku adag tahay in gargaar ku filan la gaarsiiyo shacabka Tigray, maadaama weli qaybo ka mid ah dalka Itoobiya dagaalku ka socdo. Eedeymaha isku tuureen labada dhinac ee dowladda iyo TPLF ayaan jirin dhinac saddexaad oo xaqiijinaya sida wax u jiraan. Goobo badan ayaa waxaa lagu arkay burbur ka soo gaadhay dagaalka, balse dowladda iyo TPLF midba midka kale ayuu ku eedeeyay dhibka meesha ka dhacay. Ridwaan Saleban, Carab Telefishinka Caalamiga Sahan. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahab bay, iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.